soo dhawaada waxaa saa wada u jeediin oo indhihiina a ku aragteen waa ninkii youtuberka caanka ahaa baabajey la dhihi jiray oo xaduudka belarus iyo boland dhexdiisa ugu wardambeysay asagoo naftu ku daba yartahay oo naf dhaaxaa ku jirin, booliskuna ay ka qaateen ulihii uu ku kutubayo oo ku socday. Dad baan kala xiriiray boland, anigu dadka beenta soo gudbiyo kuma jiro, waxaan baaray beebajey inuu nool yahay iyo inuu maaragtay dhintay. Aan baaray dadkii igu dhowaa aan u helay oon ka helay xaduudka agtiisa oo ayagu soo badqabay oo soo gudbay. Waxay ii sheegeen baabajey haddayse dowladdu inta qabato aysa meel geyn oo aysa nafta ku soo celin inuuse wax dhaaxaa nafta aysa kusii jiri karin, oo u liitay, socon waayey, baahday, oomay dhowr berina meel isku dadku ay ku xaraysnaayeen, intaasna uu silicsanaa. Dadku caawinaayeen, ay soo qaadayeen, dhabarka ku xambaarayeen. YouTube-ka haddaa ku cusub tahay subscribe saaro, like-ta iyo sheerta u badi. Facebook haddaa igu cusub tahay follow soo dhaho. Waa xilguntade media waxaa dhegaysanaysid oo xaqiiqda iyo runta kula soo hor istaaga. Dadka anugu dad badanaa waxay soo qorayaan waa dhintay, allah u naxariista ninkaas, laakiin dhihi maayo waa dhintay, meydkiisiina lama saarin. Laakiin sida dadka xaqiiqooyinka aan warsado oo raadiye ay ii sheegeen, baabajey waxaa la yidhi naftu ma sii gaarsiin karta haddaan dowladdu aysan u micinin. Wararka qaar waxay sheegayaan boland inay sunta indhaha ka ilmaysiiso ku buufisay, ulihiina ay ka qaadatay uu ku kutubayay, keligiisna meel kayna ay uga soo tageen. Dhallinyarada aan warsadana waxay sheegayaan ciidanka boland markii ugu dambeysay inay gacanta ku hayeen, kala reebteen dadka, meel cidlaana keligiis ay ka heleen oo looga soo kala tegay oo la qaadi waayey. Baabajey hadduu dhinto, allah u naxariisto, youtuber caana oo waddanka caanka oo biilkiisa si fiican u dhacsanayo ahaa, maantana waad u jeediin xaduudka laga dhex sheegayo belarus iyo boland, laba waddan oo ruusha oo yurub iska noqday. Laakiin ruush asalkooda iyo casuuriyadda adduunka ugu badanna ay ka jirto waddamada ruushka ka soo go-ay oo dhan ay casuuriyadda adduunka ugu badan ay ka jirto, casuuriyadna haddaa maqasheen yurub meesha ay ka jirto inay tahay waddamadan yurubta ku soo biiray oo ruushka ka soo go-ay, iyo dadka dhaadka ah oo ruushkaaba casuuriyadda aan maqasheen oo yurub waa iyaka. Hadduu dhinta, allah u naxariistaan leenahay, hadduu nool yahana ilaahay ha saba keeno. Anigu meesha ugu dhowaan joogaa xaduudka boland iyo berlin, ninka ugu dhowaanahay oo maanta ii sheeg warbixin ka keeni kara xaduudkaasaana deganaha anigu, oo maaragtay boland iyo berlin iska soo galaan aan deganahay. Meesha qofka ugu dhow oo qofku markuu soo gudbo oo boland ka soo gudbo qofka lasoo marayo koowaad iyo magaalada lasoo balleeyaanahay, hadduu nabad qabana waa is arki doonaa, hadduusan nabad qabin oo dhisiibtana allah u naxariistaan leeyahay, waa nin sharci la-aana kulley ma laba dooni karo, oo waa lagugu xirayaa waxyaalahaasoo kale. Qofkii lagu qabtay yurubna waxaa loo yaqaanaa human traffica, loo yaqaanaa xabsiyaana lagu sii daayay asagoo dhanba, weligiisna lagama soo bixiyo. Hadduu dhinta xataa ma raadin karo oo ma dhihi karo maaragtay ninkana waa qaraabadeyda, xataa ma dhihi karo, qof sharci la yurub sii daysa. Baabajey hadduu dhinta, allah u naxariista, hadduu kasoo sama baxana yurub kulley, hadduu boland kasoo galo yurub wuu joogaa, oo boland dhib badan u mari maayo soo gelitaanka boland iyo jarmalka waa wax aan aad u dhib badnayn. Wuu soo gudbi karaa, dadkuna way ka soo gudbaan, laakiin xaduudaha laga soo gudbi karin oo lagu dhibtoodo dadku badanaa ku silcaan oo ku dhintaan, oo weliba labada dowladood mid ka mid a hadday duurka ku qabata ay meel webi oo yaroo biyaha ku tuuraan, waa belarus iyo boland oo dadka sida xun u gala, sida aniga wararka iga soo gaaraya dhallinyaro badanna ay ku lunsan tahay ilaa haddeertaan, oo dadkoodii u maleeyaan inay meelahaas u joogaan. Laakiin sida la ii sheegay, meeshaas ay boland iyo belarus qoladii qabata ay dadka si xun ula dhaqanto kuna silciso, sida anigu maqlo weeye. Dadka qaar waxay sheegayaan inay dowladda gacanta ku hayso oo uu nabad qabo, dadka qaarna waxay sheegayaan inay ulihii ka qaateen oo sunna indhihii uga buufiyeen, meel cidlaa oo kaynana ay uga tageen, uusana socon karin ulahaas la-aantuus, qof walbana uu og yahay. Dhallinyaradii la socotay oo qaarkood soo gudbay oo xadka boland yimid waxay sheegeen inuusan socon karin, baahan yahay liito, dadkii qaadayay oo isaga caawinayana ay qaadi waayeen labada xuduud dhexdoodana looga soo tegay. Halkaasna sawirada hadda la isticmaalayo waxaa kasoo duubay dowladda boland, aa kasoo duubtaa sida la ii sheegay, qaar dhallinyara kasoo duubtana way jirtaa. Ninkaas wixii wararo kasoo kordha, anigaa meesha ugu dhow degan oo war ka keeni kara, aadan idiin salaamaya.